shir jaraa'id oo ku qabtay hoyga oo magaalada Tangaalkacay ka degan yahay xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee Puntland Barqadle Aadan Muuse ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay inaan cadeeyo xilkii wasaaradda maaliyadda aan u hayay oo ahaa xisaabiyaha gobolka Mudug inaan iska casilay. Barqadle Aadan Muuse ayaa waxa uu sheegay in xilka uu isaga casilay kadib markii uu cadaadis badan kala kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland. Sababaha aan isku casilay waxaa ka mid ah caqabado iyo barashar iiga yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wuxuu iga codsaday wasiirku inaan bil walba, maadaama uu kharash badan qabo, uu hotel guryo badan degan yahay, inaan bil walba $10,000 aan siiyo kharashkeeda aan soo dalbo isaguna abruuf gareeyo. Wasiirku waxaan ku jiro gobolka aanu ka soo jeedo dhaqaalaheedu waa yar yahay, lacagta aanu ma awoodo. Dib wuxuu suubiyay inuu gobolkii dhaqaalihii kala diriro. Kow wuxuu suubiyay canshuurihii laga qaadi jiray hay-adaha, canshuurihii laga qaadi jiray qandaraasyada, canshuurihii laga qaadi jiray koonfurta, waxaan ogyahay sida ariga in dhammaan uu waraaq soo saaray uu yiri waxaa lagu qaadayaa gobollada kale, ariga waxaa lagu qaadayaa buu yiri Boosaaso. Labo, waxaa ugu dambeysay kastamka laga dhisayo dusmada oo lacag lagu qiimeeyey $87,000 in lagu dhiso. Wasiirku wuxuu ku qandaraaska dowladda uu gudbiyey $194,000, lacagtaasna wuu ku qaatay. Waan caddahay sistemka World Bankigana tilmaamaya, tixraaceedana waa la helayaa, cid walbana waa ogta. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bishan 15-keedii wasiirku wuxuu igu yeeray garoowe, wuxuu igu yiri waxaa bixinaysaa laga rabaa lacag $53,000 ah. Waxaan ku wasiir lacag intaa laga arun ma awoodo, mana bixin karo. Adigu wada hadal dheer ka bacdi waa ii bareeray, wuxuu igu yiri lacagta waxaa la siinayaa guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, baarlamaanka furmaya guddiga dhaqaalaha, xisaab xirkii baan noo gudbayn haddaana lacag ku bixin. Dhanka kale, Barqadle Aadan Muuse ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdulle Maxamed Cali Gaas wax badan la wadaagay cadaadis kooga imaanaya wasiirka maaliyadda balse uusan wax ka qaban. Madaxweynaha waa u gudbiyey waxa waa ka qaban waay. Waxay caddaatay arrintu arrin lagu wada socdo inay tahay. Waxaa ummadda reer Puntland u sheegayaa una caddaynayaa anigu xilkan hayo waa ka tegey, laakiin hantida layna ka qaado oo dadka masaakiinta laga qaado waa lagu tagrafashaa. 4 bilood, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, dekedda boosood waxaa kasoo xarootay $54 million been maa waa xaqiiqa iyo documentary baan rabaa inaan saxaafadda usoo bandhigo. $54 million miisaanida Puntland loogu talagalay bishii waxa weeye $6 million, sanadkiina waa 72 million weeye. Marka si nadiifa wax u baxaan, taasi 4 bilood oo kamida waxaa soo xarooday 3 meelood 2. Lacagtaasi waxay ku baxday 4 bilood oo gudaheeda waxay ku baxday $53 million baa baxday, waxayna ku baxday magaca ugu badan oo ay ku baxday waxa oo lagu saaray waxa weeye ciidamada. Ciidamada saa ognahay waa ku dulman yihiin, magacoodana waxa lagu baxaa. Waa markii ugu horeysay oo mas-uul haya xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug uu iska casilo xilkani. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Tatko, Somali Cable TV, Galkacay.